aslaamu calakum amatulla wbrkatu wdhamaantiin malkasto caalamkaaad kajoogtaanisusoonoqod wanaagsan tobanka sano ee noloshaada kuugu horeysa waa tankgu muhiimsantobankaa tobanka ku xigaa waa tangu adaglaakiin waxaa laga yaab inaad sweydiiso tiraahdo tobankaa wixii kasii dambemawaxhadled noloshway fuduahay ajrjjaakiin adkaanta aan ka hadlayo ma ahan tan adigu aad u malaynayso

iyaga intaa kusoo hagayey iyagaa wax kusoo barayey iyagaa dugsiga ku geeyey iyagaa iskuulka ku geeyey iyagaa casharadakaala shaqaynayay iyagaa kuu qubaynayy iyagaa kuu caday iygdar kuada inta intaa marka aad ku jirto waa sanadaha noloshaada kuugu muhiimsan kuuguna qaalisan weliba waalid wanaagsan haddii uu ku dhalay wax wanaagsanbuu ku bary oo waxyaabaha xumaanta oo dhan buu kaala dagaalamay oo marwalba wuxuu dhexda u xiran sidii uu qof wanaagsan kaaga soo saari lahaa laakin walidiinta qaar way jiraan inay ilmaha dhalaan kadibnaiska dayacan ysan waba usheegin waxba badan aysan farin n sida guud andwaaadbatyjmtaay cid nolosha kaaga waramaysa oo kuu heegysawaxajira iyo waxalagaaga baahanyah iyo sida noloshu ay u taalo hadii waalid ahaanla yiaado majiadabar

biinwaxyaaba badanoo marka dhaqamada biniaadamka kamidana waad ku baranadaintad ku jirto inkastoysan muhiim ahayn inta badan dadka waqtigan aad barato waxaa laga yaabaa inaan qofba kuu soo harin ama waxaadhici karta xaaladaha qaar ina hal qof oo aad saaxiiba tihiin uu kasoo haro oo noloshiina cimrigina inta ka dhiman adaioaee nolod kugu horysa marka aad soo dhaafto tobanka kuxiga intaysan kuu dhammaan waxyar ka hor adaadigu han yo tobanka bilow ilaa labaatanka ba waxaa kugu bilaabanaya dareen aad u xoog badan odan horay u aqoon aadanna garanayn sida loo maareeyaba dareenkani waa dareenka kahelitaanka la yihaahdo ee laga yaabo inuu wiilku gabar ka helo gabadhuna ina wiil ka hesho jacayl ma odhan karo waa laga yaabaa hadaad hadda sanadahan joogto inaad aaminsantahay inaad qofkan jeceshahay laakiin ma jeclid waad ka hesay khlitaanbayjoohelitaankan marka jacayl kasta oo caalamka ka jiro ka maanta qof uu xanuun ku dareemaba waa kan ugu qalbi jabka badan waa kan ugu xanuunka badan waa kan ugu caqabadaha badan waa kan ugu kulaylka badan waa xaaladaha qofku uu cuntada ka go-o imtixaanaadka iskuulka uu ku dhaco uu xataa dhigi kari waayo noloshoo dhan ka, ka samro dadka qaar baa xataa cisbitaal uu dhigaa meeshan marka waa meelaha qofku waaye aragnimada dhinaca haasaawaha uu wax ku barto waxaad joogtaa tallaabadii ugu horraysay adugu laakiin hadda maxaa dareemaysaa haddii da'danaad jirto qofaad jeceshahay uu jiro xanuunna uu kugu hayo aadanna waxba u sheegan karin waxaad dareemaysaa noloshu inay kuu dhammaatay wax kuu harayba inaysan jirin haddaba dareenkan waa caadi intan aad ku jirto ee aad maraysa xaaladan dulqaadu yeelo waad adkaanaysaa wax fara badano waaya aragnimabaa kuu kordhaysa sanadahan socdaa caqli bay kuu kordhin doonaan midda labaad ee keentay inaad dareento da'daada labaatan jirku inay aad u adag tahay waa raadinta aad raadinayso in qiimahaaga lagu garto haddaba meeshaan isdultaag kama hadlayo qiimaha bini aadamku dhammaantood ka siman yihiin ee abuurka ilaahay ah ee waxa aan ka hadlayo waa qiimaha la xiriira qofku waxa uu kasbanayo waxa uu shaqaysto wuxuu waktigiisa geliyo iyo wixii lamida intaadanba halkaa gaarin haddaad dadii labaatanaad weli ku jirto waxaad ogaataa dhismo weyn baa weli kugu socda kow iyo laba nolosha ma joogtid bilowgiibaad taagan tahay badi marka aad calaacal bilowdo meeshan aad taagan tahay waxaan kuu hubaa way kugu adkaanaysaa nolosha meel fog inaad gaarto waayo marka ugu horaysa oo dareenkani uu kugu bilowdo inta badan wuxuu ka bilowdaa in biniaadamka qaarku yasa aad aragto qaarku khiyaana aad aragto qaarku lugooya aad aragto qaar maarata qiimahaaga durdura aad aragto in waxa aad qabanaysa laguu bahalogeliyo cabsi badan baad ka qaadaysa tanaa marka waxay keentaa inaad dareento in noloshu ay aad u adag tahay wax lasii noolaadana xataa aysanbaahan inagu imaanbaynu leenahay lakiin markaad umadaha kala fiiriso in badanoo kamia d xaaladahooda ma raba afkaygana soo mariye aduunkan in badanoo kami nalama joogaan adayga noloshu ay adagtahay wajihi kari waayeendarted adigu marka dareenkanaad ku jirto eed isleda biniaadamku maxaywaxa tahay kuugu garanwaayeen kuma garanayaan ilaa shaqada lagaaga baahanyahay aad geliso waxbarashadaada dhammayso akhlaaqdaada hagaaji maalin walba wakhtiga aad haysato waxaad ku bixisaa sidii aad qiimahaga qofnimo deetan ilaahay uu kugu abuuray dadku kaale samay marka lagasoo tago inaad qiimahaaga qofnimo hadday noqoto dhaqaale hadday noqoto muuqaalkaaga hadday noqoto hadalkaaga hadday noqoto bulshada magaca iyo muuqa aad ku dhex leedahay inaad kor u qaado waxyaabaha nolosha aad rabtay inaad gaarto dhammaantood marka la isu keeno waxay ku jirtaa howl kastoo dib u dhigayso howl kastood qof biniaadama dartii uga baaqanayso hadalladaa dadku ay kugu durdurayaan dartoodood u daynayso iyo wixii lamida inaad proceskan marto oo lagu duro oo wax lagaa sheego oo lagu caayo xaaladaha qaar ood ilmayso ood mugdiga isku soo xirto qol cidla keliga dhammaantood waa caadi haddad adkaysi u yealato hubaal waxaan kuu hubaa biniaadamka kuwa ugu caqliga badan kuwa ugu hadal faseexada badan marka ay hadlaan kuwa adduunka nolosha wax markay dabcaanina xaqiijiyaan dhaqsa u xaqiijin karaya ayaad ka mid noqon doontaa midda saddexaad ead u dareemaysa noloshaada labaatan jirku inay adag tahay waa wakhti lumiskaa kugu badan da'dan waxaa sahlan in wakhtigu uu ku dhaafo iyadoo aadan xataa ogeyn waxuu kugu dhaafayo wakhtigan maalin walba ku dhaafaya wuxuu kuusii riixayaa oo kuu wadaa waa mustaqbalkaaga waxa aad doonaysay in laguu garto ama waxa aad doonaysay in aad noqoto wuxuu ku jiraa wakhtigan hadda aad taagantahay wakti kasta oo maanta ku dhaafaaba mustaqbalkaaga laba mid buu noqonayaa ama wuxuu kugu noqon shallayto ama wuxuu kugu noqon wax ku-farxadgeliya dadku siday u badan yihiin boqolkiiba toddobaatan wakhtigu markay da-dan jiraan wuxuu ku dhaafaa madadaalo wuxuu ku dhaafaa shukaansi wuxuu ku dhaafaa macnodarro badan oo kale haddaba wakhtigan haddaad ka faa-iidaysato intaadanba soddonka gaarin baad waxaad arki doontaa noloshu inay waxyaaba fara badani ku iftiimayaan قفكو مرك اوح اخريو او هالجميو او دذاليو او انو لو شيسا مروى البرب انو مالك صوبحو وو جارا وحا او ربو هديك ديكا لو حاد كم انو قندون تا دادك مركا يسودون كو جارا شلا يتدودو اي كدن بيسو ها دي يراوح لي شيق لها ها دي مركا يراوح لي اران لها ها دي يراوح لي قبن لها ها دي ها هدي دوم دي ها دي دو محي مستقبل كاكا تريسا حالدا حبكا ما تريسو حنا كما بدليسو هادا باوقتيغن هادا آتشوكتو انتي شلايتو ايو مروغو ايو عيل الدنيو ايو محال اي جرن لأيها اتكو مشقول الهيد وحا اتكو مشقوشا ان قفنما دا دا اد لستو قيمة ها هاي اي قفنما مركا لغا صوتا غسان كوشا يقب بني ادن تنمد الهي يابور كا لغا سيمن يهي وحو كتيرا مالين والبا وحا اد قبان قفل بو ادنك دو جي دي عانا قفل بي ادنك جوغي مال قبان قفل بي ادنك ماانتا وح نقضيبا وحو نقضي واشاقادا و جليي نفتيسا waktiga uu haysta meesha uu ku bixiyey bayna ka turjumaysaa midda afaraadeed noloshaada labaatan jirka u dareemayso inay adag tahay waa middan si fiican meeshaan u dhageyso waa canaanta iyo guubaabada waalidka ayaad waxaad moodaa inay ku necab yihiin haddaad aragto caruurta kale oon aad loo canaananayn lagu mashquulsanayn laakiin adiga inta badan xoogga lagu saarayo waxaa ogaataa in ay jirto wax waalidka uu qoonsanayo waxaa jirta wax aad samayso oo ay dhibsanayaan mustaqbalkaagana aysan dani kuugu jirin canaanta taa ay kaa canaananayaan ba waxaad mooddaa caruurta kale inay kaa jecel yihiin adiguna inaad tahay qofka indhahooda ugu liita laakiin qofku jecel oo mustaqbalkaaga dankaleh uunbaa ku canaanta waxna kuu sheega waxaa marka rag badan isugu darsooma bannaanka markuu u baxo libaaxyo dee rag libaaxyaaha wax walba sidaa ukala diiranaya jooga rag dee haddii dhinac uu fiiriyana dumarka ay wataan quruxdooda uu la yaabayo baabuurtay wataan ganacsiyadooda shaqadooda waxbarashadooda ayuu arkaa cabsida marka taasu rag badan ay ku hayso baa sabab waxay ugu noqotaa in guriga hooye aaba uun ay ku dhex dhuuntaan cabsida marka taasu kugu haysa si aad u qariso ayaad waalidkaa ku afnaqi oo caasi ku noqon waa laga yaabaa inaad qof wanaagsan tahay laakiin si aad isaga celiso leen waxaad ka baqaysaa inay bannaanka iyo libaaxyada kugu tuuraan baqdinta kugu jirtaa waataa walidka marka saad marka dambe ugu afnaqaysoug augu afnaqayso bay waxay kula gaari doonta iadku tiradoamaadu aragtawlidk inuy wa noloaadibdhaabadanbadamarkawabeer wadhalauusanku dayrgurigaisgaka dhedhaao ooisk dhe joogta wa mamaaaso aaagatinima ilaakugu beeray kartibakugu jirta awoodbaakugu jirta idaalkii lagugu talagalay ragatinimad inaadwakuqabato oo ragafacay aad la tartanto waa meelaad kugubta marka inay jirto aged ku gubi tareegaaga marka hore waa inaad taayarada bacaad u geliso marka tan waxaan ka wadaa inaad islaamaa hadba mid a doolheda internetk dhexrusnad iska daawto kadibna maalinti tobangoorka badandsgselwadccal gelin wad ooyi elinolosaaka murugysantaa elina hawahada kuheegaa gan aurnoloy marrs isbeddel weyn baad noloshaada arki doontaa inay nolosha kugu adag tahayna wax lala yaabo maahan aabbahaabaa maray awowgaabaa maray intiina ka horraysaa martay dad badanoo adduunka kula joogaa ku jira haddaadan ragatilnimadaada u bambixin waxaa dantaadu ay tahayna cid kuu qabanaysaa ma jirto midda shanaad ead u dareemaysa noloshaada labaatan jirku inay adag tahay waa firaaqada badaneed haysatoodan ka faa'iidaysanayn casrigan aynu joogno way sahlan tahay qofku intaasoo saacadood inuu internetka ku jiro intaasoo saacadood inuu telefoon ku hadlo intaasoo saacadood inuu wax daawado waxyaabahan aad wakhtigaaga gelinaysaa haddaad eegto waxaan kuu hubaa siday u badan yihiin wax faa'iidaha mustaqbalkaagaoma lahan wax noloshaaday kusoo kordhinayaanna hadda ma lahan waxaan ciil iyo cuqudad iyo in aad naftaada isnacda ahaynna kama dhexlaysid firaaqadu sideedaba rasuulkeenna sala allaahu caleyhi wasalam waxyaabaha uu inoo sheegay waxaa ka mida qofku ama biniaadamku waxyaabaha ay ku degan yihiin inay tahay firaaqada iyo caafimaadka haddii labada aad u fiirsatana midna midka kale kama maarmo haddaad caafimaad qabto hase yeeshee firaaqa badan aadan haysan waxba ma qaban karaysid haddii balka wornad xanuunsan tahayraaqa badanaad haysato waxba ma qaban kartid haddaba labada dhamba markaad eegto وحلاقيه بمانته إن الدعاف ما تقبض لما يسترن توحبا إيسا كه خلدنين وعاف ما تكاجي له يكون لما يستري فراقنا اللي جوجو وحد عد قفكم مركو الله هيستو كان فائدة يسوى إن نفتي سعوليس يسترس بدن يكون قبضه قفكم مركو الربعينو مع القبائل نقضو لبض الشيء وح كستو كلام مركو لقى صوت تجو لبض الشيء أجمع مهم سنة أوسان كم مار من وفراقه يعاف ما إن فراقده وحي أمال قبين كن نقول لها وقليل كيدا إيو عفيمات كان أو أهش أو كن نقاقل هاي وحكو قبال لها هد دي أد فراقده دا كفا إيدي ستو. وحاد كم من نقول دون تاس مركز شوكتو داد كفا راكو تيريس كاهي مانتا أد إن بدونو كم دا هاي هبلو كلا هدان نقول لها هبلو كلا بوس كيس جاري لها ضد بدن محاكينا ضد كلا إسبر بردجان ونفتو ضي سان وإسليدا محاكينا وح كلا مكينا فرق <applause> ضد كفا إيدي سوين واي واحد هدا أدم عن سن سمال بيخرر كون قندونا إنترنت كانت كون مشغول سنتاي تلفون كانت كون فورت كون دالنتاي وحنو دن مالين لكن دقيقة هدا هادة آد شوكتو واكو لما عان تاي مدد اللي حادة كان اللي دارين تونا لشاد تاي waa faqriga hadda aad ku jirtad mooddaa weligaa inaadan ka bixi doonin laakiin mid xusuusnow qof kastoo maanta noloshaadaaad fiirinayso qof kastood maanta leedahay qofkaasu halkaasuu gaaray waxaasuu qabsaday sidaasuu noqday oo agtaada ku weyn muxuu ku gaaray halka wuxuu ku gaaray waa dadaal wuxuu ku gaaray wakhti fara badan iyo halgan badan buu usoo maray adigu naf ahaantaada marka haddaad halganka iyo dadaalka qofkaasu uu maray aad marto geesnimada iyo kalsoonnidana aad yeelatood isgeliso shaki kuma jiro meesha uu gaaray iyo ka badan iyo ka fiicanba waad gaari kartaa haddiise marka qofka aad fiirisa waxa uu qabsaday siday kuula weyn yihiin darteed ay noqoto waxaad ku niyad jabto meeshay kuu noqon lahayd wax aad dhiirigelin ka qaado noloshaada far ma nuuxinaysid mar walbana waxaad isku cabiri doontaa uun qof nolosha kaa horreeya taasaa waxay kaa hor istaagi doontaa faqrigan aad ku jirtaba inaad ka baxdo inaad wax qabsato inaad naftaada u kacdo inaad dantaada raacto sow maad arag dadku siday udaawadaan marka qof uu video soo dhigo uu leeyahay gurigeyga iyo qiimahaan ku deganahay iyo baabuurka aan wato iyo hadiyadaha iyo saacadanintaa ka bixiy iyo wixii lamida wax kale ma ahan waa xiisaha qofku uu u qabo qofka kale noloshiisa laakiin badi dhiirigelin uma noqoto midda toddobaad ead u dareemaysa noloshaada labaatan jirku inay adag tahay waa dhanka cibaadada waxaad eegtaa كومنت مهمة هنا تكسو قرطو إن عد عيد أشيك مهمة هن. لكن نفت هذا رنت أشيك حرير أدي ربي إذن كده حيا سيهي هاي هادي نقطة الصلاة هادي نقطة قرآنك كا مدة ذكال الدين تو موحي كو كوابان تاي أوكلية قرآن كينا دميسو الصلاة دينا تكتو كليا وهمايا قرآن كو قسوين إيا نحور كا أوليه قف دوحا وحفر بضنبو نلوشة تنك دونا هادي قرآن كا وقت السينين صلاة هاقو دي adeegto musalsalaadku inay kugu badan yihiin tigtooga iyo gelitaankiisa sheekada iyo ciyaaraha dee noloshaada waxaa kugu adkaynaya adaaba maalin walba ka shaqaynaya naftaada haddaadan kaalmayn yaa kugu kaalmaynaya dhanka cibaadada shaki kuma jiro dad fara badan inay ku culustay ku adagtahay habeen barkii marka la joogo maxaad qabataa anhuba dadka qaarnaay filmo iska daawanayaan dadka qaarna iska hurdaan addoon miskiina oo faqiira oo gacmamaran baa tahay adduunkana baahi badanoo ilaahay kugu abuuray baad qabtaa meesha keliya ee aad ku baahi bixi kartaa waa xaggee waa rabbiga ku abuurtay ma weydiisataa intee jeer baad maalintii istikfaartaa waxaa laga yaabaa maalintii oo dhan inay ku dhaafto adoon hal mar ilaahay xusuusan kama hadlaya mar video kaasoo horbaxay oo qur-aan aad maqashay aad waxyarlayara ahriday iyo qof ku xusuusiyey kama hadlay waxaan ka hadlayaa keligaa adigo ah markaad shaqadaada joogto markaad lugaynayso markaad meel iska fadhido markaad bas raacayso markaad baabuurkaaga wadato markaad sariirtaada joogto markaad keligaa tahay see tahay xusuusta ilaahay see kugu tahay hadday xusuustaasu so kugu yartahay oo salliga nebiga kugu yaryahay oo qur-aanka waxaa laga yaaa maanta inaad labaatan iyo shan soddon jirto qur-aankana aadan dhammaynin su-aashaasu so, maalin bay imaan doontaa in lagu weydiin doono kitaabkan maxaad adduunka marka aad joogtaywaktigelisay wuxuu rasuulkeennu sal allahu calaihi wasalam inoo sheegay qofka qur-aan akhriska badan maalinta yowmalqiyaama marka uu yimaado waxaa lagu yidhahdaa sidii adduunka aad ugu akhrin jirtay u akhri una kala dhigdhig meesha aayadda ugu dambaysa ay kaaga ekaato ood ku joogsato ayaana booskaaga jannadu noqonayaa bal ka warran adduunkan intaad joogto ayaa waxaa lagaa kari la-yahay xiriirka aad ilaahay la leedahay hagaaji si aakhiradaada u hagaagto musalsalkan iyo tigtogan iyo waxaan aad daawanaysa qashinkeen faaiidada lahayn waktigiina waa kaa qaatay wa kaa lumiyeen akhiradaadina waa haribeen aduunkaagina wa kuma haysat so kasaarntda legmahan ka fada cimrigga qof kastoo yihaahda waa niyad jabanahay qof baanu ooyaya waan ka kaban laahay qofkaa jacaylkanu qabo waxaanwediiy irirk qur-and lale mboqolkiba sie waaasoo baxd runta dadka ii sheegaya in aysan qur-aankaba xiriir la lahayn salaadana galabgelab ay tahay mar waa tukadaa mar waa iska daayaa marna waxaa laga yaabaa asbuuci inay dhaafaan oosanba sujuudda dhulka dhigin haddaad rabto marka noloshaada gudaha qofka adag oo dantiisa yaqaan oo adduunyadatan waxyaabaha ku duugane khayraadka fahma haddaad rabto inaad noqoto kitaabka ilaahay xiriirka aad la leedahay xooji adduunyada wax fara badan baa isugu kaa aadi doona balaayo fara badanoo adduunka taallana waad ka badbaadi doontaa لما انتين انتين مقالك لدي بقوكو و والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته